هرگز لغو گرسن کردم. آنیم که تلاده با تلام ما حبند دنیا ما اسکی عرّن میله یا یکسو گرس. من دلیارت و حالا اسکابلون نمیده که بحه گرس ده حالا اسکی آه. دادو مرکی هرنا مقصینی میلر به اوگرای چی کون میچر تو ولی مقصینه دنات گوگلین با گروی اسکی چوگه بخورنیا. سومالو دنوا حیط را دکرلو و مگ آن لغو بحنا حی. وفکر میکنم ریوی لاتن گروی بوده سیا اوکراینی و حتی آنو اوکراینیا. تا که نمی ایگی اسکودن چیسو ایگی. سب تا وحی با نقد وحی لگ بعد میشتری. دی نکی مرکلای راه دی گروی صلح بقول دلار کره. دو قات کانه سه. نلاش این تی کلام کره دی با کپ. این مرک گروی اکریه هر کسی چوگه. دی ن لیرها گروی نسکایست. طولوی خای اربان خون قا نصب حنا ولی تو شقتیه مگه. حضاری نکت. لکرتی. لذا بقول دورن قانچری. یا لذا بقول تلای یتره لیه قضاي و شقای نو دونه یه بری یه بر تهدید من تو رولام. مرگ اوه کوهای سامه هانه مبب گورسن کردم. ولگه یا وقف کی گوری گله هانی نو کردن یه ارزی من چامعات که گفتم. من تو حشتر دنیار تشقای سا. این آنای من تو کل دی اوودین. برشته کرد قن سومالن. بقول کی با تدوات هم وارد لیارو. حتی وارد لیار تنه. عقبت این تله گای کلا کلمان کریسی که گوریا. حلقه ودیار گروهیان. گرکه قار کمی در دلیار تو کودکان مقاله ده هرگیسا آورن تنه آنو کلا شکای سنی ایا و حیکی ده دن دارت و حیدون سعی اسم دین لغت در ایروا امکان این حفظ امکان برای کوی لغت شن تقلی و بقول کن تو دین ما که گریه کریه هرگیسی چوگه دین لیرها گریه نسکایست طولوی خای اربان خون قا نصب حنا ولی تو شقتیه مقاله سعی دون سعی اسم تو مگه حالا این ما که گریه کریه اگر نعسته دا دیر دلیل یه راه حالا گهش شد. حکومت هم حله. دیر حالا دیرگریو سیاست دنیو حاکو آشن دلیل یه راهی حالا گه دی. دیو حرکه این کاری تو گرسیدی. تدبای سخبین. دکتر گفته دی قرشی مر با. یه مصارفتی وحی. مکوری مناش غیبا. افرای با. تاسکر داده هرگیسه. مرا وحی آب بدن دلیل یه راه است ویشتر. کرد ما حاولی را. کرد ما حاولی را. مرکز دنیار تو گرسنه ایسه مکعصب نو حلای های بال. این تیم گرسنه کسی تواوشش تو کسی دیار گروه. گریهی و حد کوین لهدن دیار سده. دادو مرکی هرنا مقصینی میلر به اوگرای چی کون میچر تو ولی مقصینه دنات گوگلین. با گریه اسکی چوگه بخورن یان. مرکز وانی سی دیار گروه وانی نمادای مکا اسکا. یک کعسنه گور کو دیار گروه ویا. ارت گورگا کوریسیه گور دیستا. که دی مرکز گرسنه لیانو. تاییگیگه. و احترا ما تنین خواهد دوست را حالا میلیار با میتونن که شقایق قف کو و حبسیار بوریه و حسر گرسو اتصالها و حب قطعه کس و قدم که صدح بغل دار بقطعه اما صدح این عیاب میتونم میل مشهران و قطعه قف کو حکم فکریه ما دم که تغییر سمايسو گرگی ادجلی سی و حنقانه یا لب بغل دلار خیر کنم سریف به بهینی مرکب حالا قیاس قدم نیا و حب قدم نیا یا کردی مکرر سمايی نه ریس قبلا هی مرکم حالا لحه این ارن تصور عقبت وی نوردن یه رف ربطان من تهر تاگن آره سمت لحه این می دن وی آنو این کریو وحنا اوج نی بریگیو هر مر کردند مر به میل بیسو تاگنی این من تو وحنا اوج نهی وحنا که بعد مشتریون نقطه آن داد که آن داد که اسکای استورن تکریار استان ای کریا وای سیست گودو حتالف تی ده حکومت دوغت حالا این چین دو سرعت گارو ما مشاهده کنده آریم هنو عاص یان چین قف کرده ریه وی لاتن گروی بوده سیا اوکراینی و حتی آنو اوکراینیه. تا که نمی ایگی اسکودن چیسو ایگیه. سب تا وحی با نقد وحی لگ بعد مشتریو. حدیلا سر الله همان تاین مرکه ای دولت هاست مال به حساب حالا تا که دنیر تی دگلانه. تا دو ها هر یا عیا وقت نهراینه یا با گروی اسکاله. آدوري نروك كوبات صلا أيها هوري عيو تينا وقنا يا رينا كيرادو واحد هاي شهكدي أما يقول قصر كبرناي أما يقول لا ياب كبرناي إنا يربا تحافظ هذا كل عقدها وحول ما هو حلو وعند بتشري حافظ هذا إنا يربا هنا اللي تجي هو يدينا حمر بيكم هذا إيه سقط سداد بلوت شرد الكيال أيها أبينا كلا تجي أضاي جينا الخير كليا كبر كل السماست إنا كيرا إنا بقول تجي کوری بالا کری، آدمو چار که اهلیه دی فامیلی، حمله سکوت داره. لباسی بلاده هر واقعه بخوری، لعکت وارد مات، وای ساکت. این ماما دارن هر آلودن تری، حمله یه نکت، لکری تک. کی رادی مار که اینا کیو کسام رخصتی؟ ایوری نیایه، حبیب. دهمه غیر کی دارن آگر کرا؟ آن گار لگ دیمه چوکتی، کی رادی نگه بس. صبح هندم بیا گا بادی تو بادی سکه چرا هوا دار با؟ ایا سلام تکرار هایدوت؟ واریا هت کرد که ایگا با، اما کی را دستی؟ بفرد،
alaabadi baan tibada loo dhigay marka waa caqabadahan anigu ka sheekeynay aan leeyahay laga digtoonaado inaan ku arshaqaysto oo wax meelaha u dhigto kirada horta dhib way tooday qofkii waxa laga yaabaa maanta shaqadu hayo inay gurigu lacagtu ka bixi laa ka badan tahay magaran saax siduu ku soo helay in yara adag tahay marka kirada iyo caqabad uu keensa guurka ayo dhalinyarta hadda iskuursanaysa laakiin asal ahaan xilligan iskuursanaya qabad ma tirigan waa haysataa waxa maanta aan mid hooyada ii tahay xaafaddii tahay waxa taano 200 leey qaadi jiray ee hadana duursaday midan duursaday hadana ertiiba hadana de 200 400 bay noqotay tiradi xaafadda duriyan turaha burco oo soo duro hooyo oo soo raaxan turaha caasbadan hardisas taalayo ana badan duursaday de taalay hooyo hooyo midan u tiray duri 200 ana 200 dalay yen daba dhis qabsanayba walaal waxa tii masarifti ertii iyo tiim danaysa raashintii tii talaba tala taalayo de waxa taalay walaa soo tirada leey qaado biyaha leey qaado tan tala leey qaado tiradii noqotay 400 doora leeyso aan qaadan jiray 200 doorin qaadan jiray 200 tala leeyso diri jiray 400 baa heedo tiradii leey qaaday oo shaqo inuu doonayo bil iyo hortaad baan turu walaal martay damaysayri qabsanay dabadhi waan tala tan aan tala tan aan dabadhi tan tan imaan tuu deherti waxa dabadhi soo eeliyay de dabadhi hadda tiradu ma soo qabsanay tuu hadda lacata lacata inta 400 leey qaadayo yele soo qabsan mid walba waxaan toodaya Soomaaliland iyo Soomaaliland waanan wada xadimaa xukuumadda madaxweynuhu jooday weeye tumaamul jiliba mid maxamuumi maamulayo inuu deey macdanaysa tirada dusha ee xadda sare iyo xadda hoose banaa tii in madaxweynuhu noo qabto madanaysa yiraahdo wardatan waxa qalada lahow sida arinta daayo caqabada ee guurka iyo kirada kala haysta tii horta Hargeysa caasimad bay sheegato dhalalka leebin yahay kow argisir guu gursan karo aniga uga talaadeba talama waxaan doonayaa ma aan iska carroon meelaha ilaahay ku soo gursado burca waan qabanayaa saaca waxa ka dambeeya dan raab burca waa isaga sidii tashanayaa burca yar argis marka daameed eegto qayb ka mid ah walbii ma gaarin laakiin burca gibiid biyo wada gaarin wax laga yahay xafada cusubada marka dhalanay miyaan wax laga gibiid biyo wada gaarin marka guri biyihi leerka jaban yahay biyi jaban yihiin oo waxa ku biyi bidoodu ku jiraan boydi tangi wax ka dhacsan soo waxa soo dhawaa ka dhahay inuu sar wax isla gura daas caana soo qaad dhuxushii meeday biyi leerkii waxyaaba wax laga shoogir ku furmo ka waxaan aran la arka iyada oo waga ma heejriba ee waqtiga in ku jirno hawlaha cid gali kirtaa oo dhalinyarada ka mid ma jirto ayaa ray ahaan qaba waayo xaaladda iska yaraada waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo dawladda waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Muuse Biixi in xaaladahan ay dhalinyaradu galeen ay maanta ay wax ka qabtaan xukuumaddu baa wax ka qaban karaysa marka xukuumadda waxa leeyahay ku dadaala dhalinyarta maanta horta caqabad fara badan baa ka haysta guurka taasoo ay sababayso dhaqaalaha iyo magaranaysa waxyaalaha kharashka ku baxaya inankii waxa laga yaabaa inuu qaato mushahar oo meel ka shaqeeyo uu qaato mushaharka ugu badan 300-400 uu qaato guriga ugu yar ee la kireeyana waxa lagu kireynayaa hadday aynu lacal la soo yareyno 150 ayuu ku gelayaa oo gurigii ugu yaraa ma laba maqsinaado ama 300 gurigii waqti waxa ugu yar 180 baa ugu yar mushaharkiisiina waxa laga yaabaa inuu taayay qaraabo kale wax ka sugeysa eheliyad buu leeyahay tol buu leeyahay walaal buu leeyahay waaye mushaharkiisii markuu intaa u qaybsami waayo waxa laga yaabaa inaanu helinba wuxuu waxyaalaha ku dabaro caqabad bay markaa taas ku tahay marka aan waxa soo jeedin lahaa dadka guryaha leh kirada ha ka khafiifiyaan dadka kirada marka ay ka khafiifiyaan waxa laga yaabaa qofkii guriga lahaa inuu koodanayo arday baan jaamacad kaga bixiyaa ardaygii uu jaamacad kaga bixin lahaa ayaa waxba iska dhimay isleeyahay jaamacaddii maciishadii kiradii wixii waxaynu uga baahanahay dawladdu inay isku dheeli tirto oo qofka guriga la leeyahay gurigii intaa ku kire dawladdu baa taa qaban karta shacab waxba kama qaban karo runtii arintaa dhalinyaradu caqabad weyn bay nagu haysaa oo markaad eegto dhalinyaradii oo tiradoodu marba marka dambe sii badanayso iyo guurkii oo aad u sii adkaanaya xaaladan islee way adkaynayaan waxa kooka waayay dhalinyaradii horta xagga waalidkaad moodaa in aad dhibto ka haysato oo waalidku haddii uu
waalidka Soomaaliland haduu go'aan wada qaadan lahaa oo loo lahaa guurka aynu fudaydino inuu ma xaalad hoos tagi lahayd baan maleeyaa laakiin wali waalidkii baan dareemin haddana isla waalidkii bay dhibto haysataa waayo waalidku dee isaga hablahana dhalay wiilashana isaga dhalay gurigii $350 ilaa $400 baa lagu keenay waa gurigii la gelayay qoysasku gelayeen kirooyinka iyo saameynta ay ku leedahay dhalinyarada guurka dhalinyarada waa saameyn aad u weyn oo la wada dareemi karo sida bulshadeedu u badan tahay waa bulsho fuqaro u badan mushaharka la qaato ee dhalinyaro iyo deedad waaweyn bay sida u badan yihiin dadku ay qaataan maanta waxay u badan tahay $200 ilaa $500 marka markuu qolku yahay $50 waa dareemi karaysaa culayska oo qoyska ay kiradu ku leedahay soomaaliduna waxay tiraahdaa kiradu waa mag aan lagula bixinahayn marka xalkeeda wuxuu maan anigu u arkaa in dowladdu shaqaalaheedoo kale ay guryo jaban oo dowladdu leedahay kiradoodu jaban tahay ay u dhisto shirkadaha waaweyn oo kale iyaga waxaan fariintan halkan u marinaa waxay tahay inay dhisto guryo jaban oo affordable houses-ka waxaan leedahdo oo ay magaranaysaayay dadka ka karayso kaga karayso qiimo jaban maanta waxaa jirta dhalinyarta shaqaysaa inaanay maanta kirada awoodin maxay xaggay dhibti ka timi dhibti waxay ka timi xukuumaddii talada haysay ayaa sixirbararkii miciishadii kor u kacda sixirbararkii kor u kaca ayaa sababtay iminka maanta waxaa suuragal ah guryaha qaar in lagu kireynayo $250 ama $300 gurigeeda $400 ama $500 in $300 ilaa $400 lagu kireynayo qofkii markaa waxaa suuragal inay u soo hadho lacag dhan $100 ma $100 dambe reerku ka masruufi macaalada waxbarashadoodu ka bixin markaa kiradu guryahan lagu keenay dhalinyartu ku jirta ama dadkaba inuu nahay dadkan shacabka Soomaaliland $100 aad bay u saameynaysaa oo dadkii maanta ma awoodaan kiro maanta waxaa suuragal ah inaan dowladdu shaqeeyo $300 qaata inuu ku jiro jingad yar dhibti maxaa ku kalifaysaa waxaanu qaadan iyo waxa kala badan iyo wixii uu ku kiraysanayay hadduu $100 ku kiraysto jingadiyada $100 ku kiraysto waxaaba suurga inaan caruurtii masruufkii reerka waxba uga soo hadhay guursanaysaa guriga waxaa loo kirayaa 2 bilood ehelka ayaa marka hore intaa yar qadima 2 bilood kaad bacdi waxaa la yidhahdaa gurigii ninkii kirada ilmihii wuu iska bixin kari waayey dabeetana alaabtiina way ka jartabtaan booaba la xaraashaaba marka way ku haysaa ma ahaane maba guursan karaan aniga guurka waxaan aaminsanahay qofku markuu guursado inuu maxay tahay saaqada uu kordhiso labalaabmiso waayo calayhi salaatu wasalaam nebi maxamed wuxuu yidhi haddaad fakhri ka baqato guurso haddaad haddana ka baqato guurso markaas anagu waan ku taageersanay dhalinyarta waxaan la isgaabloonnimada ka baxa guursada ha la ysku yaaco waxaad laayda meesha anugu waxaan ku taageersanay wallaahi guurka aadna wuu soo dhaweynayaa $100 waayo arsaaqadii oo lagoynaysa weeyaan horta qof kasta arsaaqadiisu wataa qofkan maanta marka soo dooranaysa waxaan aaminsanahay arsaaqadiisu wataa ilaahay baa dee maxay ahayd hole wixii arkay arsaaqadiisu soo dhiibayba qofna qof arsaaqadu ma hayo adiga oo ilaahay baa kugu soo dhiibay adigaagan u shaqeynaya ninka ilaahay baa kugu soo dhiibay gabadheenoodu keento marka wakaas anigu sasan aaminsanahay fikr ahaanteeda anigu weli ma guursan horta laakiin insha allah waxaan rajaynayaa inaad sanadan soo socda guursada marka waxaan leeyahay deynankii marka la yidhaahdo guri $300 kire waa ku adkaanaysa nolosha intii kaleba kiradii baa ka badan marka waxaan leenahay haddii dowladdii iyo haddii shicib tahayba in arrinkaa hoos loo eego dii guriyina intuu qurbaha laga soo wada dhisay ayuu waliba ku doonayaa intuu ka soo dhisay inuu sanad gudihii ama 2 sano gudihii ku qabto marka waxaan leenahay dadka kirooyinka guryaha kiraynaya inay kirada jabiyaan cawl cadami iyo cabdiraxmaan gacayro CBA Hargeysa waaw asbuurkiisu fiican saaxiibe wad keeshay samaha ma sha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa